barasabka gobolka Sanaag iyo taliya qaybta military ee saldhiga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ayaa degmada Darar Weyne ee gobolka Sanaag ku soo dhaweeyay ku dhawaada 4 askari oo ka soo goostay jabhada uu hoggaaminayo Colonel Caare ee fadhigeedu yahay magaalada Qardho ee Puntland kuwaas oo dib ugu soo guriyay noqday dalkooda Soomaaliland waxaana ugu horeyn ba ciidankaasi halkaas ku soo dhaweeyay Jeef Caaqil Maxamed Nuux isagoo ka warbixiyay xaaladda dhabta ah ee ciidankaasi oo aynu isugu nimi soo dhaweynta ee ciidan ka yimi dhinaca qarnood oo ahaa qoladii jabhada halkaa joogtay ahayd oo ka soo goostay jabhada una soo noqday dalkoodii dhibaatooyin ay halkaa kala kulmeen darteed gartay inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan waxaan maanta halka kan ku soo dhaweynaynaa kooxda halka maanta Darar Weyne timi waxaan idinka rajaynaynaa haddii ay garteen inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan waxna la qabtaan ugana faa'iideeyaan dalka xoogooda iyo maskaxdooda wax iyaguna halkaas hadalkay isaga kala dambeeyay qaar ka mid ah ciidamadii ka soo goostay jabhada uu hoggaamiyo Colonel Caare kuwaas oo ka xal waramay xaaladooda annagu markii hore waxaan qabannay qardho waxaanuna u tagnay cadaalad xumo aanu ka tirsanay Soomaaliland baan u tagnay waxaanu isla kulannay mid tii ka xun oo kaba sii liidato wax naga sii liitaan martina ma ogtay okay haddii bidikii waan ka nimi waxaanu ku soo noqonay ciidayadii oo aanu isnini ciidini dib ugu noqda waxa idii dhaabaana ma jiro saa darteed baan ku nimi halka kan wax tabashadayada waxaa ka mid ahayd hore aanu Soomaaliland kaga tagnay annagoo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa waxaan ku yidhi sidaas baanu magacyadeedii ku weynay oo nala ku ruqsayay iyadoo aan magacyadeedii meel lagaga warraba aanay jirin annagu waxaanu ka nimi meesha la yidhaahdo Qardho waxaanu ahayn jamcadla magac baxday dulmadiid haddii aanu halkaa tagnay dowladayada Soomaaliland demarra kama tegin xun baanu ka tirsanay waxaase nagu dhacday waxaana filanayn waxaanu aragnay annagoo soomaaliya galay baanu saragnay waanu ka soo noqonay waan ka soo baxsanay waan ka soo goosanay waxaanu markaa dowladda soomaaliland ka codsanaynaa dowladdayada inay marka ugu horeysa ayna siiso saldhig military waan kuwa naf iyo maal nahantiyay wax kaga soo qabsano wax kaga soo qaadano kuwii naga hadhay ee noogu baaqayay meelo dab uga shidno baan rabnaa in la sameeyo waan ugu yeedhno waana soo socdaan hadeer inala soo hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag Faisal Cabdi Bootan iyo abaanduulaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag Rashiid Cali Dhigane oo halkaasii ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyay ciidamadaasi aan ugu mahadnaqaynaa askarta ciidanka qaranka hore u ahaan jiray ee qardho tigay ee qardho waxay ka soo laabtay duruufihii iyo waayihii qardho yaalayna halkaa inooga sheegay annagu markii horena maanaan nabcayn askartaydii bay ahaayeen haddii ay wax tirsadeen waa laga bogsiinayaa waxay tirsadeen insha allah waxalla waxaanu la qaban karana waan la qabanaynaa aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa tiimkan dhalinyarada ah ee ka yimi qardho ee isugu jira xubno ahaan jiray ciidamada kala duwan ee Soomaaliland qaarkoodna ahaayeen qaarkoodna ay ahaayeen shacabka ee tagay qardho aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa waxaa timaadeen dalkiinnii waxaa timaadeen gobolkiinnii waxaa u timaadeen dadkiinnii waxaa u timaadeen odayaashiinnii tabasha way dhacaysaa haddii wax la kala tawdo oo ay laysugu soo noqdo wixii tabasha ah ee aad tabateen iyo wixii jiraba waa waxa weeye dadkiinba ku soo noqoteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Jeef Caaqil Maxamuud Nuux oo aad iyo aad uga hawlgalay inuu dhalinyarada halkaa joogta ee meesha koonaha joogta inta itaalkiisa uu ka hawlgalo siiyo inamada maanta waxaa timaadeen nin waliba ciidamada ninkii ciidan hore ka tirsanaa ama biliiska ha ahaato ama militariga ha ahaato ama asluubta ha ahaato ama ha ahaato hay-adaha kala duwan ee dowladda barasaabkii gobolka madaxweyne gobolka ayna waa joogaa
oo afkii madaxweynaha ku hadlaya iyo afkii wasiirka arrimaha gudaha anaguna hadaan nahay ciidamada taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee aanu maanta halkan joognay wakiilka ka nahay qalbigoodi baan idinku soo dhaweynaynaa gabagabadiina waxa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro isagoona soo dhaweeyay ciidamadaasi ka yimi magaalada Qardho ee deegaanka Budlaan isla markaasina u ballan qaaday inuu wax kala qaban doono waxyaabaha ay tabanayaan marka hore waan idin hambalyeynayaa waxaan idin ku hambalyeynayaa qofba maalinba wax karsaa bergii hore waxa jiray jeel magnuunka foosto gunlaaba oo la jirtay sabadna dadka waalan baa loon jiray dhaamiya sabadna waliba meelku miirsaduu baaldiga iska dhigo jiray jiray dabaash way daloosha ka waalina uu ku wada jiruun waxa weeye qofku marmar baad arintu si kale isugu yar bedeshaa mar hadlaa inta baaldiga iska dhigteen ogaaday loon tahay wallahi war weyn miyir qabnaa dawladan baashii Soomaaliya inala gashay waa ku mahadsan tihiin chiefka waxaan leeyahay wuxuu ku aamani yahay idinku halka joogana Soomaaliland buu idinku hayay markii wax kale idinkaga soo baxeenna uu ka soo boodo wax walba tan tan uu soconay ma aha waxa tabaneysiin qof wax u toodaa kaala talawdo tabashadu wayna gudaheena haata in waxa idin baahan dalkiini magaadeedii ma idin baahan ehelkiini iyo qaraabadeedii ma idin baahan nabadgelyadii ma idin baahan waxa ay dhan tahay tirada maanta aynu halka soo dhaweynaa 63 way soo kala horreeyeen 15kii u dambeeyay markii noo yimaadeen baan isku soo dardaray qolo waxay la socotay jiif caaqilka qolo way ka soo horreysay in badan oo kalena waa dub joog xaliyaale wixii awood gobol ee aan leedahayna waxba idin kala hadhimaayo wixii aan idin dooni karo waa idin la doonayaa wixii aan idin la qaban karo waa idin la qabanayaa idina waxa la idinka rabaa inaad gobolkeena la xasilisaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV deegaanka Darar Weyne ee gobolka Sanaag.